ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ay hoos tagaan degmada jamaame ee gobolka jubbada hoose, waxaana ciidanka ay howlgalka ka fuliyeen deegaamo ay ka mid yihiin araare, kamon iyo bangeni, halkaas oo ay ku burburiyeen saldhigyo maleeshiyaadka gobolkooda uu sii dhacayo ee ugus ku lahaayeen. taliyaha ururka shanaad guutada 16-aad ee ciidanka komandoska danab gaashaanle xasan aadan ciraaqi ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ka sameeyeen deegaanadaasi. bismillahi raxmaan raxiim. ciidamada soomaaliya guud ahaan waxaad arkaysaan sida ay ula dagaalamayaan nimanka cadowga. waxa weeyaan ciidamada halkan ku sugani waxay halkan waajibka saaran ee madaxda dalku ay bixiyeen bay gudanayaan. runtii shaqadan socotana waxa weeye laba weji bay leedahay. wejiga koowaadi waxa weeyaan in muxuu ahaa aagaga muxuu ahaa ciidamadu ay difaaca kaga jiraan oo la xoojinayo, oo runtii waxa weeye annagoo maaragtay ballanqaadkaanu horay muxuu ahaa u ballanqaadnay annagoo muxuu ahaa fulinayna, baanu waxaanu u diyaar garownay sidaanu muxuu ahaa goobaha maaragtay cadowgu uu ka iman karo inaan xoojinno, taasoo waxa weeyaan saraakiisha iyo ciidamada dhammaan ay isla qaateen in waxa weeyaan nimankaas ummadda soomaaliyeed dhibaatada ku haya sidii looga hortegi lahaa, iyadoo oo fikirkoodu mar walba uu ku salaysan yahay wakhtiyada la cibaadaysanayo ee ummadda soomaaliyeed ee ummadda islaamkuba ay muxuu cibaadaysanayaan inay muxuu dadka dhibaateeyaan. midda labaadi waxa weeyaan waxaa runtii waxa weeyaan ciidamadu ilaa wakhtigan howlgal bay ku jiraan. howlgalkaas ciidamadu waxay ka wadaan goobaha muxuu ahay sida khaaska aan ugu tuhunsannahay inay muxuu ahay ka imaan karaan. saacaddan hadda aan idin la hadlayo ciidanku wuxuu ku maqan yahay waxa weeyaan muxuu ahay meelihii ma garanaysaa ee aanu muxuu kaga warhaynay nimanka cadowga. goobahaasna waxaa ka mid a magaalada Koban, meesha la yidhaahdo waxa weeye Araare, iyo waxa weeyaan wixii ma garanaysaa eeriyadaas oo dhana annagoo mar walba taargad garaynayna madaxdooda, saraakiishooda, ciidankooda, inta la shaqaysa ee muxuu haddii ilaah yidhaahda sirdoonnimo kula shaqaysa dhammaan taargad bay noo yihiin. waxa weeyaan muxuu ahay cadowga bannaanka kaa jooga mid ka gudaha ku jiraa ka daran, ka gudaha ku jira waan la soconaa goobaha uu muxuu ahay haddii ilaah yidhaahda ku sugan yahay. haddii uu muxuu ahaa bulshada ummadda soomaaliyeed uu la noolaanayo welcome baan leenahay. haddii laakiin muxuu ahaa uu dhibaataynayo ummadda soomaaliyeed kuwa qoriga wata ee bannaanka joogiya asagu asagaa muxuu ahay aanu marka hore ka bilaabaynaa, taana waxa weeyaan kuwa gudaha joogaan u diraynaa. kuwa bannaanka jooga waxa weeyaan waxaa inoo ballana haddaad muxuu ahay sistamka dawliga ee ummadda soomaaliyeed ay u socoto aad diyaar u tihiin, waxa weeyaan idinka oo weliba shaqo adag laydinka qabtay baad imaanaysaan. haddii laakiin muxuu ahay aad dhibaataintan iyo muxuu duurkan aad muxuu ummadda soomaaliyeed ku laynaysaan mar walba ay hadafkiinnu kaa yahay ogaada annagu waxaan diyaar u nahay ka ugu dambeeya inaannu soo dillo. intaana waxa weeye ummadda soomaaliyeed baan la wadaagaynaa. ugu dambayn waxaan leeyahay dhammaan ciidamada soomaaliya ee ku sugan gobolkan Jubbaland, waxaan leeyahay nimankaas sidai aynu isaga dhicin lahayn, sidii aynu muxuu ummadda soomaaliyeed uga qaban lahayn amniga muxuu ahay gobolladan muxuu ahay inaga saaran xilka sidaan u gudan lahayn, goobaha ay joogaan inaad weerartaan. hawadana waa laga muxuu ahay bartilmaameedsanayaa, dhulkana waa laga bartilmaameedsanayaa insha allahu tacaala. waxaan leeyahay nimankan waxa weeye in layska qabto mooyaane xal kale oy leeyihiin ma jiro. Sharmaarke Mahdi Cabdi, idaacadda codka ciidamada qalabka sida, magaalo xeebeedka Kismaayo.